بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وغورنتي وحان أمهد ألينا يا الله سبحانه وتعالى مرك حتو وحان سيدوك الأمهد ألينا يا ولا لها كحيدن يوتيوب جانل كيغا إيو ولي بأين فيسبوك بيج كيغا با دمان وان إذن سلامي مال ولي بو أدوني ذكا جوكتا وحان إذن لا يهي مالين وناكسن هبين وناكسن galab wanaagsan waqti waliba idin tahay wanaagsan waa mar kale iyo muqaaladeena taxana ahaaya caafimaadka bulshada oo aynu todobaadkan kaga hadli doono calaamadaha lagu garto ee dhigyarida dhigyaradu waa xaalad dhacdo kolko jirka dhiiga ku yaraado jirka dhiiga ku yaraado waxay keentaa inuu jirka shaqadiisi uu si gudan waayo ama shaqadiisi uu si saxan u qabsan waayo maxaa yeelay waxa aad u yaraanayo tirada unugyada dhiigga cascas oo oksijiinka gaarsiiya guud ahaan jirka haddaba haddii aad isku aragtid ama aad leedahay qaar ka mid ah calaamadaha waa in aad raadsataa daryeel caafimaad oo aad degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka calaamadaha lagu garto dhiigyarida waxaa ka mid ah midabka jirku isbedela gaar ahaan carabka hareeraha indhaha ciridka sidoo kale waxaa midabka isbedelayo dibinaha cidyaha iyo calaacasha sidoo kale qofku wuxuu isku arkayaa tabardari iyo daal maalintii oo dhan ama daal joogto ah indhaha madowaada ama mugdi galo kolkoo qofka istaaga sidoo kale calaamadaha loogu gartay dhiigyarida waxaa ka mid ah madax xanuun ziyaada ah wareer iyo miirbeelid garaaca wadnaho ziyaada ama wabato qabow aad ku aragtid gacmaha iyo erbaha ama teedkooluma ama qofku cunto badan qaada waayo xanuun feeraha ah oo ay la jiraan neeftuur ama in aad mooddo inay neefta kuugu dhegdhegayaan heerkulka jirka hoos u dhaca dhammaan waa calaamadaha lagu garto dhiigyarida fadlan haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay waa in aad booqataa ama degdeg ku gaartaa xarumaha caafimaadka si baaritaan lagu sameeyo haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato hana ka ilowin inaad muuqaalkeena wixii su'aalaha aad qabtid waxaad nagu reebaysaa barta commentiga intaas ayaanu kusoo gabagabaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu